wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha Soomaaliland Maxamed Kaahin Axmed oo maanta hortay gudida joogtada ee golaha guurtida Soomaaliland ayaa waxa uu sheegay in ganacsatada waaweyn ee Soomaaliland aanay bixinin lacagta cashuuraadka ee laga qaado ganacsatada isagoo sheegay inay bixiyaan oo kaliya ganacsatada yar ee dalka wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha Soomaaliland oo ka hadlay arintaasi ayaa waxa hadaladiisii kamid ahaa inta ka qayb gashay barnaamijkan inay labada qof ay ka qayb galaan wasiirka maaliyadda u tagtaan daatada ka qaadataan guddoomiyaha bankana u tagtaan xogta idin siiyo wasiirka ganacsigana u tagtaan xogta idin siiyo anigu xog ma haya maogta dhawaan hayaa laakiin xogtii rasmiga ahayd officialka waxaa haya waxa haya ganacsiga haya waayo goob kasta oo cashuureed annagu waanu joognaa da waxaanu shaqaynaa wasaaradda maaliyadda marka reportkeedii waan haya laakiin da anigu daw umi lihiida inaan anigu ku tasarrufo waa haddii kale dowladnimo xumo hale ayay noqonaysaa taa waxay noole wasiirka maaliyadda qura ay noole annagu waxaanu leenahay inaanu la shaqayno lacagta kala ururino marka waxaan ku soo ururinayaa wasiirka ganacsiguna isagoo la tashanaya guddoomiyaha banka iyo wasaaradda maaliyadda inaynu maxaan ku dhahdaa dadka isugu yeedno naga ka soo qayb gala markay dhahdeenna ka soo qayb gelaynaayo dee iyagan la shaqaynaynaa labadiinna golana inaydun arrintan qayb weyn ka qaadataan oo weliba xilliga rabadaanta culimada loo yeedho culimada arrintan loo bandhigo culimadeennu de waa inay sheegtaa in xaaraan wax lagu iibinayo ya hadduu sheekh yahay hadda imika sheekh jabin maayo ya dee tuuga tuuga dhalena maxaynu malaynay markii aan culimadii aanay jabinayn tuugii hadda loo malaynaya galbadaa kaga baxayaa xildhi baana waxa weeye markasta waxay noo baahan yihiin qaranka loo hiiliyo dadka danyarta aan loo hiiliyo weliba waxaan idin sheegayaa daydiku shaqaale qaran baa tihiin intaydanana shaqaale qaran baanu tijaarta cashuurteenna ma bixisa danyartaa bixisa ilaa askarigeenna waxaa bixiya ilaa umulisada waxaa bixiya danyarta habarta waratada fadhida miyaa laynaga aqbalayaa inaynu qaranka sidaa ku hogaamino ninkii lacagta lahaa laga baqo dee nimanka iyagana waynu shaqaynaa amnigoodaynu ka shaqayna amnigooda ayaynu dee maxaan ku dhahdaa ayaynu ka shaqaynaa guddoomiyaha baan ku ogyahay wasiirka maaliyadduna wuu ogyahay waxaan ku dhahdaa lacagahan xawaaladaha iyo laysu celcelinayo dee international bank maahay bankeeniyo dowlad la aqoonsan yahay ma nihino lacagteenu sida lacagaha adduunka isugu wareegta day isugu wareegmeen shadadaynu ku sidnaa tuurtaynu ku sidnaa dowladduna way ogoshahay bankuna wuu ogolyahay maaliyadduna way ogolyahay in maalin walba reborka maxaan ku dhahdaaye hargeysa intaasoo 100 million ay kasoo waa dowladda qura adduunyada sidaa u og saaxiba landukun waxaan samaynaysaan laakiin guddoomiye makayli wasiirka taakhiirku hadduu siinayo qaar aan ku soo xidhiro hadda cidda ugu horreysay isaga ergada ugu imanaysa waa idinka guddoomiye soo sidaas ma ya cidda aniga ii imanaysaana waa idinka iyo baarlamaanka iyo wasiirada marka aniga waxaan kaga baxayaa raallihaada waa ku yara dheeraada markaad meel maraysay guul gaadho guuntaada waa lagu mintida ciddiyaha lagu dagaalama inaanad halkaa dhaafin guddoomiyaha banka iminka wuxuu yidhi bolosiga bankiga dhexe waxaanu doonaynaa inaanu ku ciyaarno halkaa iminka uu marayo 8,400 inaanu halkaa haysano dee haddaynaan halkaa la qabanin soo la jabsan maayo ya ila isagoo ciidan ma leh innakaa u ciidanaha bankiga de ciidankiisa waa innaka waa xukuumadda iyo wasiirada waa ciidamada qaranka waa golayaasha si aynu taa halkaa ugu mintidno aynaan halkaa u dhaafin
aynu dabba dhagaha u safaysanno sicir bararka inta hadhay inaynu meel uga soo wada jeesanaad yaa adoo mahadsantee waan aqbalaynayaa guddoomiyaha baaka sida runtii ah muddada imika hawshan ay hayeen xamse jaamac xuseen xamse wowo star tv hargeysa.